masala wax walba lagu tartan wuxuu u arkaa inay reer iyo reer tahay, inay gobol iyo gobol tahay. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسحابي سودو هذا انتين سبورتس كلا سعوتي ودون تلاشة جعل وحان وذي اكسون نهي انو مقالة مقدشك سعودي ترتن عيارات اما كلان عيارات اي كاقيب كلا هين ما عمل قبل هذي هذا قار كامدة قار واب اللي قسو تيغ مكتا ويب الديديني اي قبل كبنادر اين شقاقوين اني كدا عين مركي وري سحاران او كبلاضور هنتي دادك قار الى هاين ما اذي انو قارنا وان اذي انو قار اسكبر دافين علشان maamul korunti iyo sida wax loo waday ay wax badan ka qaldanaayeen ee sida aad dareemi kartaan aan markii dambana ku dhamaaday xul ka qayb galay oo caadi u ciyaaray inuu isaga tago oo yiraado waa isaga tagna meesha waa ka hulaalna waa ka qusanay ayagoo sabab uga dhigay waxa ay sameeyeen in xaq darro lagu sameeyay lagu xad gudbay sharaftoodii la dhaawacay aan jirkoodii la dhaawacay aan si aan Soomaalinimo ahayn loola dhaqmay ayaga runtii wax ay dibeen aysan jirin banooni ciyaareen waa laga badiyay garoonkii ka tagaan waa la weeraray qofka dhihi kara oo Soomaaliga aan Muqdisho aan meel kale jooga oo dhihi kara reer gobol galbeed waxaa loo weeraray sabab hebel ma jirto laakiin anuu sababtii loo weeraran kuu sheegayaa sababtii loo weeraray waxay ahayd in kuwa kale oo macnaheedu waxa la ciyaaray xulka kale la ciyaaray maba la weerari karin ba waayo waxaa ku dhex jiray mahadsanaad ayaa ku dhex jiray ba maasaladii ayaa ku wareegsan nabad sugid iyo ciidamo dharcada ku hareereysan marka ninkaas yaa u imaa kara qofka oo macnaha waxaa la maareeyay hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo la joogo intaas oo ciidanana ku hareereysan yihiin intaas oo circle 1 circle 2 circle 3 ay ku hareereysan yihiin oo la ilaalinayo yaa ku soo dhiiri kara inuu dhagax ku tuuro taageeraha dhagax ku tuuri kara waayo ma jiro ayay ka dhiganta marka ayagana waa la dayacay oo cidna ciidana lama joogin cid galbisay ma leh cid amnigoodii sugta ma leh cid appreciation iyo tustay ma jiro inay wax yihiin oo dad metelayaan cid ka soo qaaday ma jirto waa la iska dacayaa wadada waxaa la yiri plasma baskii plasma ku noqda orda baxa sidaad ugu soo dirin sports ahaan ayagu hadda waxba ma tirsanayaan oo sports ahaan waxay ku leeyihiin idaacadahan ay ka dhaheen waana laga badiyey natiijadu waa qarsanahay laakiin siyaabaha kale oo nolola dhaqmay ayaa qaldan waa runtii sax ninkii qarankan oo dhan nabad sugidda iyo ammaan sugidda iyo nabad ilaalinta u qaabilsanaa waddanka oo dhan ayaa calashaan side ka mida qaatay oo calashaan inuu wuxuu ahayd dhexda taagnaado oo ammaankooda sugo oo macnaha maxaa la soo wuxuu ilaali kara oo ilaaliyo markaasuu gal mudug aaday ilaa soo sports wax ka miiqan qof kuligiis banooni darbeeyay maba ahanbe ama sports any kind of sports qof ciyaaray ma marka sports ma yaqaano qofka sports ka yaqaano xitaa dhinacaas kale haddii aad tahay qof dhinaca kale oo kula ciyaaraayo oo sportsa oo wax la yeelay daartu waa ka naxaysa marka waayo sportsku waxaad ogtahay inuusan isqabiileysi iyo macnaha maxaa la lahaayee shisheey iska dhigid iyo isriixriix uusan ahayn banooni la ciyaarayaa waa la isdhexgalay intii ciyaartaas lagu jiro wixii doon hal is yeelo hal is haraatiyo hal is feero wuxuun ha dhacaan feer waaba wax banaan maaha laakiin wixii kaloo dhici karo sports la xiriira ha dhacaan laakiin marka ciyaarta laga baxo xal dhalay fahmaysa waana ciyaar dadka banooniga ciyaara ama soomaalida inteeda badan banooni ciyaarta dadka banooniga ciyaarana fahmi kara maantana lista dagaalaa hadhowtiina caadi aa laga yahayo damiir ahaana loo kaftamaa laakiin ayaga intaas laguma sameynin nabad sugudii ciidankii dharcadda reer waxay ku hareen ciyaartoydii yani galmudug ilaa mahadsanaada la joogay dadkii kalena ciyaartoydii kalena wadada lagu diray dad fawdistayaala wadada ka helay kadibna dhagaxay la dhaceen markaasay caafimaadkoodii waxyeeleen gacan qaar u shakaalneed qaar indhaha laga bajiyaa la sheegayay qofka caafimaadkiisa marka intuu sports inuu dad kale dhexgalo Soomaaliyeed ugu talagalay oo sports ahaan meeshu yimid dad cusub barto haddana dadkii si cadowtinimo ugu jawaabaan anigu saas waa ku jawaabi lahaa waa iska tagi lahaa waxii saxda ah ay sameeyeen mahadsalaad iyo dadkii amniga sugayay oo nabadda qaabilsanaa ayaana mas-uul ka ah reer koonfur galbeedna asaga ayba ka tirsanayaan oo haddaad aragta Murjaan iyo
رجي حلبا نضعها أستقع يدينا يا نوحي ليهين ماشي وبوحو كدقة بقل مدق أيقو دحتاقين يا هاي أيقو معناه محلق وهم بلعين يا أن وكسو جيدا صح حاسي شيخ معمود قبل كبنادر وكسو جيدا حدنا انتي متمدهن قبل كبنادر أن تاقير سنة هاي مو صدهن وأيقو ما وابوح هيبا وابا حاسي شيخ محمد دو انتي ما هذا وقبل كبنادر دحقلو وبلنقاذي وصمايو وصمايو معناه محلها مرتقادي وصمايو محاد عاي ما ترى دحول لسي من يهي مرتبة دهان إيو معناه محل مسؤولي دهان انتبه وحول لسي ناي حسن شيخ محمود ولسي ناي اسكو ميلي جوان والبن نالبن نمن قرن ومعناه محل قرن كصومالي متلا قرن كصومالي سيابة لو متلا أما هلو متلو ملتر هان أما عيار هان هلو متلو أما سياسة هان هلو متلو أما فنان هان هلو متلو أما وسكر الرب هلو أما الشعب هان هلو متلو مركا قفكو قرن كصومالي هدويا قف قرن هدويا وانو قف قرن شوغا انو علشان ميالك لكون نقضو ريريس وكون نقضو ان او ادم ما سال ادو حول بولو ترتمو حو اركا اني رير يا ريرتا اني قبل يا قبلتا اني معناه محل ايوا وحك وين ديني او حو عيارة يا ان قلم دكو عيارة يا حدنا استيت كلو كسو تشيدا سبورتس كي ايو انو سو وح وين هين ايو كنتو سيسا علشان وحك لي اي تاي أنا محلها حفال تنكاس إسدح قلكا إسبرشادة دانيرادة عصب ضد كميلها كلكيمة إسبرتا ضد كيوس إسدح قلها لكن حتى سبورتسكي عداود أيو أبوري سبورتسكي عداود أيو أبوري ما هتسلات أيان المشولكا سوقي هاي انتا صورنا حتى كهذا الناسي هسمي ضد كي ريركو فرق البدوحي تاقيين وليين سبورتس صومالي لادا كمان نخونين مرة منو سبورتسكي ندافة adeeg loo diray wafti loo diray waftigi weeb ku soo weeb ku soo candhoofay ama naga tagay dheer ma idin rabno sports in ma ciyaarina ilaa xaalad jirto wax laga bedelo xaalad jirto oo wax laga bedelaa waa maxay ma ahan sports ahan sidaan idin sheegay natiijadu waa ku qanacsan yihiin waana laga bedelay leeyihiin waa u hambalyeenayaan gal midug laakiin dibka jira wuxuu yahay in ciidamada amnigu ay kuwan macnaa maxala xoog saareen waayigii liilaaliyay ilaa ninkii la joogay ciidamadu xitaa qalad ma laha meeshii taliyahoodu joogay umbay joogayaan hadii aan la dirin oo la dhihin in ciyaartoydaas iyo macnaheedu maxaa laha ee xulkaas in amnigooda suga oo la socda hadii aan leen ayagu iska aadi maayaan taliyahoodu la joogan in macnaheedu maxaa laha meeshii amniga u baahan ay la joogan waayo asaga muhiim ah fahmiisa asaga muhiim u ahaa muhiimadda koobaad asa waa asigiina la joogan haduu xitaa isku soo wadi lahaa oo macnaheedu maxaa laha aan wada baxna dhihi lahaa oo si guud dhalinyaradii ula hadli lahaa waxbay ahaan lahayd marka ninkan nin mas-uuliyad yaqaana maaha mas-uuliyadii garab martay qof aad iyo aad iyo aad wax uga qaldan yihiin waayo qof qaran mateli kara maaha qof reernimadiis inuu iska joogo ku habboon waay oo xildhibaan reer uun inuu ahaado ku habboon waay hadduu waxaa leeyahay dhalinyaradii intuu tigo wuxuu yihi lacagaa laydin siinayaa wax walba ma lacaga marka wax walba sportsku lacag maaha macnaha lacaga laydin siinayaa saana laydin yeelayaa ciyaartoy cusub keensada asagaaba maamulaayaba oo calshaan qodobada lagu maareynaayo wixii dhacay oo dhan asagaaba la imaanayo leh waxbaan idin laydin sameynaya marka xilka u haayo iyo shaqsiyadiisu isma laha shaqsiyadiisu waa shaqsiyad qaran dhise shaqsiyad qabiil maamul goboleed معناه محل شخصية أدوه سيدوا حلقة أهاين وحل قرن أو بان إن سومالي أدن ليسكوض مرقا نيقاس حسن شيخ محمود هاسو وضا حسن شيخ محمود وانين أضيا عذو اللي هرتاغن هذا اللي هرتاغن ماني والبا وديار قروبا يدقال أي تهاي معناه محل إن سومالي أدن إي لقشو لكن أساقا لوي إسكي قوينا حسن شيخ محمود واي وحو قدال لكتي مهد سلات مهد سلات إنتو وطو سومالينا مرا عيسو واي واكسا كوفر قلبيت asagii fiirsanayaan xildhibaanadooda ka hadlay waa wax la siyaasadeeyo siyaasadii wax oo gacmaha ka baxay laga xitaa mararka qaar xitaa sidii Puntland oo kale inay wax uun iska sheegaan oo dhahaan mar dambe ma imaanayna wayba dhaheen laakiin ninkaas ayagu u aaneyna inay sameeyaan laga yaaba sidoo kale dagaal hadduu dhaco in la yiraa laga yaaba mahadsalaad dartiis ma aadeyno runta anigu waxaana dadka advocate-ka u ah in dadka Soomaaliyeed isku duubmaan dagaalkaas la filayo galaan laakiin ma salaad dagaalna lama geli karo
قفل آميني كرماها وقفل قياب إنه تتكا دبرك كتوك تو معناه محل قفل بالنفس ديز وقعب صناعي مالنينكا حتى إن كمبانيكي سومالي ووينا وإيهاد دولدي يددك سومالي إني كتاقيران دنك الدقالكا دنك إنفرميشنكا دنك سيكوريتي إي كتاقيران أو هدي توبي هاد دقال نقوصو قادو إنفرميشن عن معناه محلها إيهان كسوغينا إيهان أيجي لا دقالي والبابدو دي الدبابدو ديكتي والربا أيجي إنو علاات أيجي دولدي علاات دحديقو ايا اخف دغال اللي قيل لك انا دغال لما قالين كاسو كل واب دقني ان لي غوليستو او لقاتو وخ ولبا اون معناه حاله خلاص كود دغال ما ايرون ان مركا نينكا سودغا سومالي سي كلا ديرايا نايبان سيو قبي جماعه نايبان خلو كلا قبي جماعه لكن وما قلمو لوغو من تلجلن انو حلنو عاسه قبطو ان سورس كلا يميله كلو الى كلو كخيرن يا جيرو ان فهد ياسين انا شغي ما انا رميسن ان حسن شيخ ودقني نسي حسن شيخ ما اسكين دتري ان مركه حالده نوعا ساجره الى سبحانه وتعالى ودقني هبت باديو حد كوفر قلبي دوات تسع سبورتس نغلا قيب قلي ميسو دغال نغلا قيب قلي ميسو الا ما تلات حلك لا قال ام حالديس واخ لا بدلو ان سيدو كلي كمبنياشي يا غنعسيه الصوماليات واساسو كلي een dad waxa jiro aniga fiidiyowga hore aan soo dhigay ugu eedeenaya een qabiila tahay saana tahay haduu sa qabiil ahayn oo ma salaad oo san wixii soo dhan clan based ay san ahayn een markoo hormuud weeraray kambaniyal kale oo wadanka ka jira jira sida somtel oo kale een anuu nation link inay wali jirta moogi kambaniyasha shatire ayaga maxuu u qasbi waayay oo pressure u saari waayay lamaantood waxa masuul ka ah niman kasoo jeeda reerka oo kasoo jeeda asaga adan idin sheegayaa en somtel waa shirkad ama company en rooya magaalada muqdisho waxa ku haayo mukulaal madow ka asaga iyo rag kale marka si kasta wuxuu la dagaalamaya company gas hormuud inuu sheeqdo oo macnaa maxaa sharafteedu hoos u dhacdo en in Soomaali kala tagto tafaraaruq ninkan hoggaamiyo kooxad cusub oo soo socda waa ogaaduntiin shirkadii maxamed qanyar afrax iyo iyum calaam xalla waxa dib loogu noqdoona een hoggaamiyaha kooxeedii hadii ninkan xaaladda uu sidaas ku sii wado waayo qof walba marka ana xalla isku taago reer walba markuu isku taago een institution walba jira markuu isku taago dadku Soomaalidu dad dulqaad badan ma dad dulqaad badan ma ma dulqaadanayaan ayaguna waa isku taagayaan dagaal aad dhacay dhibaato aad dhacayso Soomaalidu hore ma maagu samaysato waxay dhahan een rag walaalo wuxuu ku dhaama male ورنيهو أنستينو أنا محلها يدقال نوما فعنا ودن كينيا سانا أو بيلها أنسان كوضا سعنو أمام الكوضا سعنو وح صومالي كداما مالي قابين لكم حكمي كرتد وريركي ريركي كوين كم حكمي كرتد أود كلانا كمهي سن كرتد مركمات سلاعت وحيو باهاني هاي إمبوغاك عصب لوفرو أم حلقة انتم أنا محلها لغا قادة اللي رادو وحادو باهانتا يترينيني أضيادو باهانتا اللي رادو shaqadi mahayo shaqo qaran mahayo hadda oo shaqadu waa shaqo qaran ma shaqo reer waa reer oo safiir u yahay een dadyowga kala macnaa maxaa lahayd dawladda ku diraya ninka wax laga qabto assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh